kusoo dhawaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno daraasiin maxaabiisa oo ay ka mid yihiin waayeelka iyo madaxweyntii ciidamada dalka Eritrea iyo weliba kuwii maamulka canfarta oo ay saqbarkii xalay soo bandhigeen amaba warbaahintoodu ay baahisay maamulka Tigreega. Sidaad wararkanagii hore kula socoteenba, waxaa jiray dagaalla fadhaad ah ama aad u culus oo ka dhacay deegaanka canfarta, guulana ay ka sheegteen kooxda TPLF, waxaana ay soo bandhigeen qaar ka mid a sida iyagu ay sheegeen weeyaane maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay aagga degmada Baraxle ee deegaanka canfarta, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ilaa iyo lix division ama lix qaybood oo ciidamada dalka Eritrea ka tirsan. Waxaana maxaabiista la qabtay qaar ka mida lagu sheegay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dalka Eritrea iyo qaar ka mida waayeelka iyo duqeydii isla ciidankaasi iyo weliba maleeshiyaadka maamulka canfarta. Kuwani waa qaar ka mid ah ama goob ka mida goobihii lagu dagaalamay ciidankii lagu qabtay ee maxaabiis ahaanta ay u qabteen kooxda TPLF, waxaana sida muuqataba ay ku sugan yihiin furimihii dagaalka oo weli dhulbuureedkii lagu hardamay ayaa ay ku sugan yihiin xilliga muuqaalka laga duubayo. Marka qaar ka mid a maxaabiista ayaa hadlaysa oo iyagu aragtidooda dhiibanaya. Tani waa mid ka mid a askarta ka soo jeeda dalka Eritrea oo ka hadlaya dagaalkii ay galeen iyo sababta ay ku yimaadeen iyo waxa ay la kulmeen iyo wixii markii hore ee lasoo dagaalgelinayay loo sheegay. Waxa uu leeyahay, waxaan ka mid ahay ciidanka dalka Eritrea, ayaan ka mid ahaa, runtiina dagaalkani ma ahayn mid aan anagu rabitaankanaga kusoo galay, ee waxa uu ahaa mid amarna lagu siiyey askarigana, dee marka la amro waxa lagu amro unbuu ku soconaya. Kanina waa mid kale oo isna ka mid a dhallinyaradii ciidanka dalka Eritrea ka socday ee la qabtay, waxaana uu ka hadlayaa dhibaatadii ay la kulmeen iyo sida ay u gabawareen maamulkii soo diray. Kani waa mid ka mid a odayaasha ama waayeelka maleeshiyaadka maamulka deegaanka canfarta. Waxa uu ka hadlayaa annaga iyo Tigreegu waxaan nahay dad walaala ah, dad derisa, hal luuqad baan leenahay, dhaqan hal midahaan leenahay, wax aan ku kala duwannahay male. Luuqadda wuxuuna ku hadlayaa Tigreega, marka waxa uu ka hadlayaa oo kale yacni dagaalka waxa soo geliyey in ay yihiin xukuumadda dalka Ethiopia oo iyadu dagaalkan u aragta in uu yahay mid ay danaheeda ku gaadhayso. Laakiin aan kaga hadlaynin maxaan ku idhaahdaayto danaha shacabka walaalaha, waa sida hadalka u dhigay. Odayaashan waxay ka mid ahaayeen ciidanka maamulka deegaanka canfarta, qaybta maleeshiyaadka, qaybta maleeshiyaadka ayay ka mid ahaayeen. Waa waayeelka, waa 80 jirrool. Kanina waa mid kale oo isna sacbada isla dhacaya oo duruufta ka muuqata iyo rafaadka odayaashan ka muuqata waa dareemi kartaa. Waayeelkan maxaan ku idhaahdaayto iyagiiba toodii u dhiban ee la yidhi haddana dagaal gala, inta loo xidhay tuutaha amaaragtaayto marka xaqiiqdu waxa ay tahay in ciidamada ku dagaalamaya goobaha ay ku hardamayaan labada dhinac ay aad u kala duwan yihiin marka aad fiiriso, waayo kooxdan TPLF waa dad aad moodo yacni inay leeyihiin hadaf iyo ujeedo, halka dadkan waayeelka iyo dhallinyarada isugu jira ama noocay doonaanba ha noqdaane lagu soo shubayo un dabka iyada oo aanay jirin tababar macno leh oo ay qaateen. Kuwanina waa qayb ka mid a maamulka yacni deegaankii lagu dagaalamayay saraakiishii hogaaminaysay gaar ahaan dhinaca Eritrea iyo dhinaca maamulka canfarta. Saraakiishan waxaa ka mid a sida ay sheegeen Tigreegu
taliyayaal ciidan oo aad maaragtaytu loo yaqaano ama caan u ahaa, waxaana hadda ay galeen oo aan ay ku jiraan gacanta kooxda Tibera. Waa sargaal ka mid ah hoggaamintii ciidamada dalka Eritrea. Odayaashan ama saraakiishan ciidan, waa dareemi kartaa muddo dheer ayaa ay la soo jiifeen oo ay qayb ka ahaayeen dagaalo badan sida dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia dhex maray. Xitaa jabhadii EPLF markay ahaayeen inay qayb ka ahaayeen ayaa suuragal ah. Ragga marka noocana maxaan ku idhaahdaayto waaye aragnimada iyo khibradda dagaalka ee ay leeyihiin aysan ahayn mid la dhayalsan karo. Sababta loo burburiyey ciidankoodii ama gacanta loogu dhigay iyaga oo hoggaamin ah ma aha kuwo ku qanacsanaa ama iyagu dagaalkan si niyad ah u galay. Taasi marka waxay keenaysaa in ciidanku uu niyad jabo mar haddii dagaalka ciidanku aanu ikhtiyaari u gelin oo aanay dalkooda difaacanaynin oo aanay bulshadooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda ilaalinaynin ee ay duulaan yihiin oo meelo kale inta loo waarido ama loo safriyo la yidhaahdo halkaa dagaalka gala way dhib badan tahay. Runtii waana midda kaliftay khubaradan jilib culusta ah ee aan la dhayalsan karin aqoontooda military in si fudud ay gacanta ugu dhigaan maleeshiyaad, yacni iyagu aragti ahaan ku socda hadaf. Waxa uu ka hadlayaa brigaidkii uu ka tirsanaa oo ah gaaska 50-aad ee ciidamada difaaca ama militariga dalka Eritrea oo isagu uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee hoggaaminayay howlgalkii loo soo diray. Waxaana uu ku doodayaa in ciidamada aysan iyagu ku qanacsanayn dagaalka iyo in ay ka dagaalamaan gudaha deegaanka Tigreega. Taasina ma aha buu yidhi mid qarasoon, waa mid uu ogyahay taliska asmara, annaguna aan ogeyn, ciidankuna ay og yihiin. Laakiin markii xaaladdu ay faraha ka baxdo ee xabaddu ay dhacdo ayaa wax waliba isbedelayaan oo qofku wixii uu rabay ama wixii uu jeclaa ma shaqaynayaan, waa inuu naftiisa difaaco. Haddii uu naftiisa u arko in ay ku jirto in uu isdhiibo, waa uu isdhiibayaa. Haddii uu badbaadana nasiibkii meel kale uu baxsada haddii uu helo waa uu baxsanayaa, sababtoo ah ma jirto mabaadii iyo hadaf iyo ujeeddo cad oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dalka Eritrea ee qaybta ka ah howlgalka lagula dagaalamaya shacabka Tigreega. Waa sida isagu hadalka u dhigaye, waxaana uu leeyahay mar walba annagu waan ogsoonnahay xaqiiqda iyo waaqaca, laakiin markaad taliye tahay, taliyaha kaa sarreeya ayaa ku amraya, amarkaasi ayaana ah waxa keliya ee ay tahay in aad fuliso oo aadan xagga iyo xagga uga leexanayn. Kanina waa mid kale oo ka mid a saraakiisha ama hoggaamintii ciidanka Eritrea oo isaguna hadlaya. Law dareeskan uu qabo waa mid ka mid a dareesyada ay caanka ku yihiin ciidamada dalka Eritrea. Ilaa 3-4 dareys bay leeyihiin oo kala gooni gooniya: ciidanka gaadiidka, ciidanka lugta, ciidanka maxaan ku idhaahdaa commandosta, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidamada sida gaarka u tababaran. Qayb waliba waxay leedahay dhar lagu yaqaano oo caan ah. Kani marka waa dharka ay caanka ku yihiin ciidamada lugta. Kanina waa sargaal kale oo ka mid a ciidamada commandosta ee dalka Eritrea oo isaguna ka hadlaya mashaqadii ka dhacday aagga degmada Braxle iyo weliba ciidamadoodii oo sida uu sheegay ama ku doodayo ahaa ciidan awood badan, dhan walba ay uga dhammaystiran yihiin gaadiidkii, hubkii, saanadii, cirkii iyo dhulkii, dhan walba iyaga oo ay u dhammaystiran tahay. Haddana aanay wax ay ka qabteen goobaha dagaalka aanay jirin oo si fudud loo burburiyo. Taasi ayaa waxa uu ku sheegaya inay tahay mid yacni moraalka ciidanka ku timid oo aan ahayn mid yacni ciidanku ay si caadiya iyagu ama isu dhiibeen amaba ayna diyaar u ahayn inay dagaalamaan, laakiin moraal ahaan, niyad ahaan ayaanay ciidanku diyaar u ahayn ama ku qanacsanayn in ay howlgalkan
gudaha dalka Itoobiya ay qayb ka noqdaan. Taasina waxa weeyaan mid ka imaanaysa uun madaxda sare oo amarka ayun baa la raacayaa. Askarigu waa askari horey buu u soconayaa. Hadduu xaq ku dagaalamayo, hadduu dulmi ku dagaalamayo, iyo haddii uu ku dagaalamayo waxaanu garanaynba mar kasta askarigu waa la amre. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo meel kasta waad joogtaanba muuqaalkani oo aan soo koobnay oo ahaa qaar ka mid ah maxaabiis ay sheegeen kooxda TPLF warbaahintoodu in lagu qabtay deegaanka Baraxle kadib dagaallo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aaggaasi ka socday ayaan jeclahay intaynan ku soo gabagabeeyo.